xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka wicid ayaa saaka waxaa loogu yeeray xarunta dembi baarista ee magaalada hargeysa. Waxaan arrintaasi ka hadlay professor abiyan oo warbaahinta kula hadlay xarunta xisbigu ku leeyahay magaalada hargeysa, isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa hadaladiisii ka mid ahaa. Halkaasoo looga yeeray xogayaha arrimaha gudaha gobollada degmooyinka xisbiga wicid ramaax saleebaan haysta, iyadoo uu soo dacweeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliland, kuna soo dacweeyey arrin annagu aan u aragno xisbi ahaan weerarka guddoomiyuhu beryahan u caadaystay uu ku qaado xisaabta mucaaradka iyo madaxdooda, mas-uuliyiintooda, guddoomiyaashooda yaan layga jawaabin oo juuq yaan lay odhan. Aniguna waxaan doonaa aan ku hadlo dacwo noocaas annagu aan u fahannay ayaa aanu tagnay CID-da, waanuna u warannay, waanuna ka jawaabnay su-aalihii nala weydiiyey. Arrintaasi way iska caddahay, waa calaamadaha lagu garto totalitarian states. Waddanku marka uu galo xaalad dictatorship iyo totalitarianism oo ah carjuuqdhe, intimidation, handadaad iyo cagajuglayn iyo harassment. Siyaasiyiintu intaa waa hadlayaan, kuwa muxaafida iyo kuwa mucaaradaba waa laysu jawaabayaa, media wax laysu marinayaa. Axsaabta mucaaradkuna waxay u dhisan tahay inay kristaas garayso oo ay toosiso xukuumadda. Laakiin taa in lagu soo dacweeyo oo marba dacwo yar meel la geeyo oo CID-da lagaa doonayaa la yidhaahdo, arrintaas waa intimidation, waa cagajuglayn. Maalin walba waxaa Soomaaliland iyo shacabkeeda lagu dhagabarjaysiiyaa, dhagaan lagu dilaaciyaa. 30 sano ka hor rajiim jiray ayaa dhibaatooyin geystay, dadka caburin jiray, xidhi jiray, handadi jiray. Ataariikhu yuciidu nafsah. Dhaqanka maanta socda miyaanu ka ahayn? Miyaanu ka caban karnaa? Waxaan leeyahay wama laa yukarim nafsahu laa yukarami. Guddoomiyuhu isaga ayaa maqaamkiisii hoos uga dhacay, isagaa dhexda baashay khilaafkii dhex yaalay axsaabta mucaaradka iyo xukuumadda. Waxay ahayd sidoo dacwadiisa ku qoray, wuxuu ku andacooday guddoomiyuhu, waxaan ahay ninka saddexaad ee waddanka, xasaanad baan huwanahay, karaamaan leeyahay, kanaan leeyahay. Waman laa yukarim nafsahu laa yukarami. Qofkaan iskaraamayn cidna ma karaamayso. Guddoomiyuhu ummadda dhex inuu u ahaado ayay ahayd, oo aanu dhex dabaaran khilaafkan dhex yaalla xukuumadda iyo axsaabta ee ku saabsan doorashooyinka iyo wax la midka ah. Sagaal soo istaagay media, axsaabtu xasaanad male, shacab weeye, macnaha si la doonaa laga yeeli karaa. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay, guddoomiye, naftaada karaami, markaasaa lagu karaamaynaya xasaanadaada iyo maqaamkaaga iyo shagada aad sheegatay, markaasaa lagu qiimeynaya. Weliba dhaqanka siyaasiga ee foosha xore maalmahan bilaabmay waxa weeyaan guddoonkii baarlamaanku inuu soo adeegsado hooliganis, dad loo yaqaano ama dibjiro, anigu baarlamentarian ku sheegi maayo, la yaqaano, la garanayo, maalin walba cay la soo taagan miidiyaha, oo xisbiyada ay ka soo baxeen caayaya iyo mas-uuliyiintoodii. Dadka noocaasa u fadhiya Soomaaliland garan maayo ayaa darada intaa leeg Soomaaliland iyo shacabka Soomaaliland wuxuu ku mutaystay dad noocaas inay matalaan, oo weliba taxpayerska iyo cashuurbixiyaasha masaakiinta lacagtoodii halka ay ku fadhiyaan waa cidna ma matalaan. Waxaanu ku sifayn karaa waa welfare wax hadday qaataan, welfare weeye, waayo cid ay matalaan ma jirto iyo sharci ku fadhiyaan toona. Taa haddii aan ka gudbo annagu xisbi ahaan iyo guud ahaanba xisaabta mucaaradku, waxaan aragnaa inaanu xaq u leenahay inaanu ka jawaabno eedeynta naloo soo jeediyo, midiyaha naloo soo mariyo, inaan criticise garayno, aanu toosino xukuumadda, inaan u jawaabno ciddii eedayn aanan lahayn iyo dhaleecayn been abuura dusha nagaga tuurta. Haddii cid la xidhayo ama cid loo yeedhayo, waxaa mudan cidda fidnada kicinaysa. Waxaynu ognahay taqriiban 2 usbuuc ka hor nin dhaqan sheeganaya inuu soo fadhiistay miidiyaha uu sun sii daayay, sun yacni si walba u hadlay, yacni probably wuxuu ku dhawaaday stop short, wuxuu ku dhawaaday inuu yiraahdo reeraha iyagu iyo reeraha kale ha isdileen. Cid uma yeedhayso, cid xidhi mayso, xabsi dheer buu ku mutaysan lahaa haddii sharci iyo kala dambeyn iyo nidaam uu jiro. Waxaad moodaa Soomaaliland sharcigii in la laalay, in aynu ku soconno wax walba inay bannaan yihiin, wax walba la iskula kacay, waxa dhiman keliya waxa weeyaan dadka da in la xabadeeyo oo la laayo oo la islaayo. Marka dhaqankaas aad baan u cambaaraynaynaa foosha xun in guddoomiyihii baarlamaanka oo ah ninkii saddexaad ee waddanka, uu siyaasi mas-uul xisbi
وميريها وشوابي وخرج شوابي يا دايما لوسو شيء يحسبك إنه الدعوة يحير لارين أمره سعيد وغيره عارف فول حنو حنا تصير سهرنتي دولة نمادي الصومالي الآن يستوشن إسكي سيو باب إن يا يندرد هاي ستة إيو وحاي إنه دون إنه إيو اعتراف إيو مدينة يعني ركتة إيو وحاي إنه قبسنة تاني يارس إنه إنه قد كوكوري دينا مانتا تا يا رنتي موغتا آد بانا نوغا حما هاي رنتي حمسي شام حسين حمسي وو ستار تي في هرقسا